wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiimba meel kastoo aada joogtaan halkani waa markhaati t v kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka waxaynu barnaamijkeenna daawadayaal aynu ku eegi doonaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay shan iyo tobanka februaaryo sannadka laba kun laba iyo labaatanka wararkii ugu dambeeyey xiisada waddanka ruushka iyo ukrein ka dhexaysa ciidamada ruushka oo kusii siqaya goobo la sheegay inay weerarka ka bilaabi doonaan kayladhaanta dalalka reer galbeedka iyo kala cararka ka bilowday waddanka ukrain madaxweynaha ukrein oo si rasmi ah u shaaciyey in maalinta berito ah ay tahay maalinta weerarka ee ruushka xogo iyo macluumaad arrimahan ku saabsan ayaan idiin helnaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada daawade fadland haddii aad nagu cusub tahay hanaga iloobin inaad jannaalka xukumato oo aada sabskribe saarato sidoo kale furaga baleelka si aad u noqoto daawadeheenna ugu horeeya mahadsanid daawade waxaan kaloo idiin ballan qaadaynaa sidaad haddaba inooga barateen in xili walba iyo saacad walba aan idiin soo gudbino wax walba oo kusoo kordha xiisadan indhaha caalamku ay ku wada jeedaan ee yukrain iyo ruushka waxaana rajeyneynaa in aynu noqon doonno warbaahinta soomaalida kuwa ugu horeeya ee idiinsoo tabiya insha allah aynu ku bilowno saraakiil sarsare oo maraykan iyo ingiriisa ayaa sheegay in laga yaabo in ruushka uu weeraro dalka ay diriska yihiin ee yukrein xilli kasta iyadoo ay jiraan digniino cusub oo la bixinayo saameynta uu ku yeelan karo ammaanka yurub haddii weerar uu soo qaado ruushka xilli dayax gacmeedyadu muujinayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada ruushka oo ku wajahan goobaha weerarku laga bilaabayo afhayeenu hadlay benticoonka john kerby waxa uu sheegay inay aada ugu badan tahay in puntin uu qaadi doono tilaab militari oo digniinla-aana iyada oo la tixgelinayo sida ay hadda wax u socdaan waxaana sidoo kale aanan weli muuqan go'-aanka kama dambaysta ah ee madaxweyne putin kirby waxa uu carabka ku adkeeyey in ilaa afar ilabaatankii saacee lasoo dhaafay putin uu kordhiyey dhaqdhaqaaqyadiisa militariga iyo diyaargarowga weerarka waxa uu sidoo kale sheegay in xiisada ka dhalatay ruushka ay ka dhigan tahay khatar weyn oo soo food saartay ammaanka yurub isla markaana taageerada shiinaha ee ruushka ay tahay middawalaaca iyo xasilooni darro ku ah yurub sida uu hadalka u dhigay waxa uu intaasi ku daray in xogayaha difaaca maraykanka uu u ambabixi doono maanta brusales si uu u muujiyo sida dalkiisa uga go-an tahay xulafada afhayeen u hadlay benteconka ayaa sharaxay in ciidamada maraykanka ee dheeraadka ah lagu riixayo ama la geenayo yurub ujeeddadoodu ay tahay in la qanciyo xulafada kirby ayaa arkay in ruushka uu qaadayo tallaabo uu ukrain uga aargoosanayo sidaasi darteedna uu abuurayo marmarsiinyo lagu weeraro ukrein waxa uu xaqiijiyay mar uu wareysi siinayay mer kirby shabakada mareykanka ee c n n in weerarka ruushka uu dhici karo daqiiqad kasta iyada oo la tixgelinaya in putin uu haysto fursado dhowr a oo ay ku jiraan tallaabo military oo ballaaran ama weerar la mid a wixii dhacay sanadkii laba kun shan iyo tobankii kana dhacay gobolka donbass dhanka kale ku-xigeenka afhayeenka aqalka cad green pirr ayaa sheegtay intii lagu guda jiray shirka jaraa'id ee maalinlaha ah in ruushka uu weli ciidamo badan ku uruurinayo xuduudka uu la wadaago yukrein taasoo muujinaysa inay jiraan rajo ah in duulaan uu ruushka ku qaado yukrein islamarkaana uu bilaabi doono saacadaha soo aadan in kasta oo la isla dhex marayo warar kala duwan oo sheegaya in duulaanka uu dhici karo ciyaaraha olombikada kadib haddana weli ma cadda wadada uu ruushka dooran doono laakiin mareykanka waxa uu diyaar u yahay dhammaan dhacdooyinka ayey hadalkeeda raacaysa wargeyska washington bost oo soo xiganaya saraakiil mareykan ah ayaa sheegay in aqalka cad uu abuuray koox gaar ah oo lagu magacaabo tigger si ay ula tacaalaan suurtagalnimada duulaanka ruushka waxaana xubnaha ka mid ah la taliyaha amniga qaranka jeck zullihan iyo saraakiil sasare oo ka tirsan waaxda difaaca gobolka tamarta iyo sidoo kale dhanka maaliyadda wargeysku waxa uu intaasi ku daray in kooxdani ay mas-uul ka tahay sameynta qorshayaasha iyo sidoo kale buuggacmeedka habraacyada diyaarka u ah in la fuliyo marka loo baahdo waxaanay sheegeen inay sameeyeen laba dhowlatus oo ku saabsan xaaladahan si ay uga jawaabaan tallaabooyinka ruushka laga bilaabo marka uu dhaco weerarka iyo sidoo kale muddo laba toddobaada kooxda ayaa sidoo kale qaaday tallaabooyin ay kaga hortagayaan dacyadaha ruushka waxayna daaha ka rogeen qorshayaasha moscow ka hor inta aysan fulin sida laga soo xigtay wargeyska washington post oo soo xiganaya saraakiil mar sii horeysayna xogayaha arrimaha dibadda ee britain list trus ayaa sheegtay in xogta dhowaan la helay ay muujineyso in ruushka uu ku duuli karo ukrein daqiiqad kasta waxayna ku boorisay aqalka kremlinka ee looga armiyo ruushka in uu faraha ka qaado ukreine wasiirka ciidamada qalabka sida ee britain ayaa sheegay in weerarka ruushka uu dhici karo dignin la-aan dhinaca kalena markii la eego subaxnimadii hore ee maanta waryo ka tirsan al-jazeira oo soo xiganaya ila ka tirsan ukrain ayaa sheegay in sirdoonka ukrain aysan dareemin isbeddel ku yimid xaalada ciidamada e, ruushka saacadihii lasoo dhaafay wakaaladda wararka ee reuters ayaa soo xigatay ilo dhanka ammaanka ah oo reer galbeedka ah in ciidamada calooshood u shaqaystayaasha ruushka ay xoojiyeen joogitaankooda ukrein toddobaadyadii lasoo dhaafay c n n oo soo xiganaysa sirdoonka mareykanka waxa ay sheegtay in ciidamada ruushka ay galeen diyaargarowgii ugu dambeeyey ee adeegsiga weerarka iyo fulintiisaba fiidnimadii isniinta shabakadda c b s ee maraykanka waxa ay sheegtay in sawirada dayax gacmeedka ay muujinayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada ruushka oo kasoo jeeda goobaha ay isku urursanayaan ilaa iyo goobaha weerarka lagu qaadi doono oo so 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 da ka soo dhaqaaqaya dhanka ay isku urursanayaan kuna soo socda dhanka weerarka laga bilaabi doono wargeyska lagu magacaabo new york times waxa uu sheegay isna in saraakiil maraykan ah ay heleen xog sir ah oo ku saabsan in ruushka uu ka fikirayo bilaabidda tallaabo milatari oo ka dhana ukrein maalinta birita ah laakiin wargeyska waxa uu soo xigtay sida ay sheegeen tiro saraakiil ah oo xogtaasi loo sheegay suurtagalnimada in tixraaca taariikh gaar a ay qeyb ka tahay isku dayga ruushka ee marin habaabinta isagoo ku sugan magaalada moscow wasiirka gaashaandhigga ee waddanka ruushka ayaa madaxweyne putin waxa uu ku wargeliyey in qayb ka mid a dhoolatuskii milateri ee ka socday gudaha waddankooda iyo dhanka belaruusba uu heer gebagaba ah marayo wasiirka waxa uu putin ku wargeliyey tafaashiisha ku saabsan in lagu qasbo in maraakiibta shisheeye ay ka baxaan badda ruushka ee bariga dalkaas isagoo intaasi ku daray in dhaqdhaqaaq ballaaran oo milatari oo dhanka shisheeyaha ee ka socda bariga fog u yahay mid aan la fahmi karin oo aan qiil loo hayn waa sida uu hadalka u dhigay marka la eego ka hadalka saadka iyo karuqaadista joogtada ah wasiirka difaaca boland wuxu uu sheegay in sideed diyaaradood oo maraykan ah ay yimaadeen boland kave ayaa barlin u dirtay liis dalabaadyo ah oo ay ku jiraan nidaamka gantaalaha lidka diyaaradaha nidaamyada lidka diyaaradaha hababka elektroniga ah ee dabagalka qalabyada sahlaya dagaalka habeenkii rasaas fara badan sida ay sheegtay warbaahinta jarmalka laakiin ila ka tirsan dowladda jarmalka ayaa sheegay in barlin ay diyaar u tahay inay tix geliso dalabka ukrein gaar ahaan qalabka aadka loo isticmaalo xiliyada habeenkii oo aragga ah axadii ukrain waxa ay ka heshay luthania shixnad gantaalada lidka diyaaradaha ah ee u s stinger iyo sidoo kale gantaalada difaaca ee javelin gantaalada stinger ee latvia ayaa iyagana imaan doona kiev saddexda dal ee laysku yidhaahdo baltica ee stonia latvia iyo sidoo kale luthania ayaa horay ugu dhawaaqay in ay ukrain siin doonaan hababka lidka diyaaradaha ee gantaalada diyaarado iyo qalab kale si kor loogu qaado awoodda ciidamada militariga haddii ay dhacdo weerarka ruushka jamhuuriyadda jek waxaa kale oo iyana ay qorsheyneysaa in ay ugu deeqdo ukrain fiic aada u tira badan safaaradda mareykanka ee kive ayaa ku dhawaaqday iyana in laba diyaaradood oo gargaar militari ah ay soo gaareen kive taasoo qaybka ah taageerada washington ee lagu xoojinayo difaaca ukrein gantaalada stinger oojoog hoose ku socda ayaa kamid a gantaalada lidka diyaaradaha kuwa helikobterka iyo sidoo kale kuwa aan duuliyaha lahayn ee maraykanka uu sameeyey tan iyo auaa washington waxay bixisay in ka badan laba hibcnbilyan oo dolar oo gargaar militari ah ukrein waxayna u dirtay kif sideed shixnad cusub oo hub ah oo qiimahoodu dhan yahay aomilyan oo dolar oo ay ku jiraan gantaalada lidka taangiyada ee loo yaqaano javlin rasaasta dilaaga ah hambes iyo sidoo kale nidaamyada raadirada ah sida muuqato hadda waxaa soconaya in heer gabagabo ah uu marayo dagaalka ee ka dhex bilaaban doona ruushka iyo reer galbeedka dhinaca kalena madaxweynaha waddanka ukrein waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in maalinta birita ah oo ay ku beegan tahay arbaco ay tahay maalinta dagaalka ay soo qaadi doonaan ruushka waxa uu sheegay in xogtaasi ay tahay mid huban iyaguna ay isku diyaariyeen inay isdifaacaan وحا او مدحوينوه فسح قليي دمان هيا ده الدولد ده يو قوبه وحا برشدا لوغو باقي اني من نما او اي قيب کا او لا لاحا لغو دفاع ايو ودن كوهدا هادا بدا داود ادوكو محاي كولا تاركت دادا فالان قيم توسي كومنتي جاي نوغو ريب برا مشكنا فالان قيم تحوك تعالم كنو كاقي ماني مرقاتي تيفي وانا جنتاس برا مشكا متكح جنتان كو كل مدونة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله وبركاته